bulshada deegaanka galaanbi oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca bari ka xiga degmada cadaado ayaa isxilqaan ku dhisaya iskuul hoose dhexe kaas oo ay ku bilaabeen qarashaad ay iska soo aruuriyeen kadib markii ay xoolahooda oo aan bic wanaagsan lahayn ay gadeen. Maxamed Cabdi Diini Galaanbe waa ninka aasaasay deegaankan looguna magac daray, maantana waxuu ka mid yahay dadka ka shaqaynaya dhismaha iskuulkan oo maraya marxalad bilow ah. aad iyo aad anagu hadde intaan waxbarashada kor u aadinahay ilaahay baaba noo keen, annaguna waa isku xilqaan, waana naloo aqbal oo ilaah idinkas waa noo socota dhismi dhisma oo iskuulkii ka socda markaan waa socda dhismahaas. Waxaa qarash garaynaya dadweynaha deegaanka waka dadweynaha xilligan xoolay ku tirsan yihiin, xoolihiina beec badan male, abaar baa jirta, bal ka waran xaggee dhaqale keenaysaan? Waxaa laga keenayaa waxba la soo deymanaya, shamintad hadda waa soo deymayn, alwaaxaana dadan ka soo toobalsan, shaqada waa wadayna. Hadafkiinu muxuu yahay deegaankan? Inaan iskuulka dhammayno. Waxaan qaadanaynaa maantay maadada tarbiyada fasalka koowaad. Deegaankan waxuu ka mid ahaa dhowriga 30 tuulo oo sannadii lasoo dhaafay laga fuliyey ololaha akhris qoris la'aanta, balse waxaa weli ka socda waxbarashadii oo geedaha hoostooda lagu dhigto. Nasteexo Cilmi Maxamed iyada iyo 5 caruur ay dhashay waxay ka mid yihiin dadka subax walba halkaani u soo kalaa, halkaas oo loogu dhigo farsoomaaliga, xisaabaadka aasaasiga ah iyo maadooyin kale. Taruftan u kalestade inaan ku barano geedka hoostiisa, maxaa yeelay annaga ilmaheenna iyo annaga iyo mugdiya haddaan hadda magaalada la qabsan magno ma la qabsan karno, meel kastaana hadda magaalay badataba soomaa. Waxaan iskaga day weynay macnaha annaga dadkood bini'aadankaahu waxbarasho la'aan waa mugdi, maadaama aysan ilmahan iyo annagii haddaan dad mugdi isla noqono waxaan tarayna malahan. Maxamed Xirsi Dhagadub, gudoomiyaha deegaanka Galaanbi, ayaa ka codsaday cid walba oo taageerta arrimaha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaankan inay ka caawiyaan dhismaha iskuulkan iyo horumarinta adeegyada bulshada deegaanka. Haddii aan dowlad iyo dad kale midna aysan haatan maarta aysan na garab taagnayn, aan anagu intan maalkayga iyo xooggayga isku geyno, aan ku dhisanno meel ciiddaas iyo dabayshaas iyo qorraxaas iyo maarta ilmahaas ay maarta gabaadsadaan, waan rabnaa marka inaan u sheegno deegaankan dad badan oo waxaa jira ka dhashay oo xildhibaanale oo wasiirale oo madaxweyneyaal, madaxweyne galmudug uu ka mid yahay, oo nooc walba leh deegaankan ay u dhasheen, nasiib darrada ay ka mid tahay marka maantay in meel u jirta cadaado oo degmada haddii ilaahay ku idmaayo deegaankan hoostaga 15 kilomitar ama 20 kilomitar meel u jirta in arda soomaaliyeed wax ku baranayaan qura hoostiis, waxaan leenaa marka inaan baaq meeshaan uga dirno bahda waxbarashada iyo xildhibaanada deegaankan laga doortay. Waxaa nasiib darraa maalinta xilka la doonayo deegaankan hadda kuga yimaadaan iyagoo le haddaadna doorataan waxbaan idin qabanaynaa, waxaan leenaa waqtigiinni la jooga adagkan wax u qabalahaydeen. Qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool deegaankan sannad ka hor wax ma qorin, mana akhrin karin fariimaha ku soo dhacaya taleefanadooda, balse maanta taasi way ka soo gudbeen, waxaana dhadhanka waxbarashada ku kallifay inay xoolahooda u iibiyaan dhismaha iskuul cusub, balse waxaa la isweydiin karaa halka xoolaha abaaraysan ay gaarsiin karaan. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.